بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال كسو دوا دا ايرو تي في يدل كيبا ملك استو دنيا دا علدا دا كجوكتان ملك استو يحل كستو يدين تهي وبرنامج كني انا وما قدرني ويرسيغا وياها او انا ما انتو كسو قادون دونو حبين انا وما قدرني قردر دا كينيا يه قليلية دا امد دا صومالية دا حيستا برنامج كا ويرسيغا وياها وبرنامج تحانا او انت بدنا انكو فاقنو amuuraha ka taagan geeska Afrika gaar ahaan degalka umada Soomaaliyeed. Xubinteena maanta ay noo magac darnay gardarada Kenya iyo galiilada umada Soomaaliyeed waxa ila qaada dhigi doono qora daayar ahna cilmi baare madax bannaan lagu magacaabo mudane Hassan Yusuf Wal oo inta badan ka faalooda arrimaha geeska Afrika qoraalo badanna ka sameeyay gardarada aan maanta dul taagan lafteeda. Mudane Hassan ku soo dhow Aero TV. Faisal waa mahsan tahay aad baan kaaga mahadceliyay. Inta kadib haddaan kaga sii gudbo dabcan maanta waxaynu ka hadlaynaa Xasanow arrin in badan oo dadka Soomaaliyeed ay ka ladin la'yihiin dhibaatada taagan arrintaasoo ah mid baryahaanba soo jiitamaysay dadka Soomaaliyeedna ay in badan ay raadinayaan balbaadi goobka halka uu la galo. Waxaa tahay nin dhallinyara oo wax badan ka qora arrimaha geeska Afrika gaar ahaan wadamada aynu jaar ka nahay dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed ku hayaan kuwa soo jireen iyo kuwa hadda taaganba. Bal ku soo dhowow gardaradaasi iyo arrimaha ay xambaarsan tahay iyo howlahooda, bal maxaad ummadda u soo bandhigaysaa? Bismillaah. Faisal, marka hore eebbe hana waafajiya xaqa quluubta ummadda Soomaaliyeedna hal ha ka dhigo. Dadka Soomaaliyeed waxaa soo darsay dhibaato aada u weyn oo runtii u baahan in si gudaqodan looga hadlo, oo haduu Ilaahay idinkeeda leeyahay ay dadku ay xisaab u soo fariistaan oo la is xisaabiyo. Walaal, culummada iyo dadka wax ka qora arrimaha Soomaaliya waxa keliya oo ay diiradda saaraan waxa weeye nabadaynta iyo khilaafaadka sokeeye ee ka dhex jira ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira arrin inta badan la iska indhasaabo oo u baahan in diiradda la saaro. Arrintaana waxa weeye fargelinta shisheeye. Walaal, waxa weeye dalkan duulaan baa lagu soo yahay, horeyna duulaan baa loogu soo ahaa oo qaybo ka mida Soomaaliya horaa loo qabsaday. Walaal, marka waxa weeye arrinta fargelinta shisheeye waxaa budugu ah wax la yiraahdo ama jaxaabinta mabda'a ku dhisan ama afka qalaad lagu yiraahdo ideological subversion. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay in xisaab dadku ay u soo fariistaan oo arrintan si gudaqodan looga hadlo. Waa hagaag. Mar haddii aad tiri arrimaha iyo mabaadidaasi yacni mijaxaabinta ayaa jira, waxaynu doonaynaa inaanu ku siqno si aynu oo barnaamijka dadkeena daawanaya ay uga babaxaan waqtiga yaran haysanno, innagoo ka raali gelinayna barnaamijka xilligan ugu talagalnay inaan horey u soo dhignay sababo jira awadood. Bal waxaa jira qodobo koow uu ka yahay baadir raagtay xoolahaaga la muuda ayay tirada Soomaalida. Qofku markay baadi soo gasho iyo muddo baadidaasi dee la noolaato oo dee ilaa baadidu inta badan xoolay u badan tahay afarta meesi geel iyo ari iyo lo iyo gamaan, baadidaasi markay kugu raagto mararka qaar waxaa la moodaa inaad adigu leedahay. Bal arrinta Kenya markaynu maanta ka hadlayno waxaa ka horreeyay dhul la yidhaahdo NFD oo lix degmo ah oo saddex qayb ka mid ah maanta loo yaqaano North Eastern Province oo dadka Soomaaliyeed ay u gooni ay u tahay. Dhibaatooyin badan oo dadkaasi soo darsay ayaa jiro waqti afarta gasana na weydaartay. Arrintaasi adoo isdul taagayo turaanturada damaca maanta jiro halka uu kasoo bilowday maxaad nooga sheegi kartaa? Horta walaal, waxa weeye damaca Kenya Soomaaliya ku salaysan waa ka weyn yahay inta yartahay badda ee hadda aynu dhawaaqeeda iyo qeyladeena aynu maqlayno. Kenya horey ayay waxay u haysatay dhul iyo dad Soomaaliyeed. Gobolka sadda aad sheegtay NFD, dadku yacni ma ahan wax weli meel la saaray oo la xaliyey. Runtii taana waxaa caddeynaya waxa weeye gobolkaas Soomaalidu degto
haddaad barbardhig la sameysid gobolada kale ee Kenya, horta dhulku NFD waa bar dhulka hadda Kenya ay hadda ay Kenya loo yaqaan marka laga hadlayo. Waxa taas markaati ka waxa weeye horumarka laga gaabiyey in dhulka laga sameeyo, tacadiyada loo geystay ka mid tahay xasuuqyadii loo geystay, iyo weli iyadoo weli military amar military ay weli saaran tahay deegaankaasi. Waxa weeye arintaa waxa weeye weli meel lama saarin, oo waxa weeye waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed oo hadda ka hor 1978 afti markii laga qaaday rabay inay ku biiraan jamhuuriyaddii Soomaaliya in xaqoodii la siiyo. Marka taa waxaaba ka daran oo hadda waxa weeye in Kenya taa hadday dhaaftayba ay hadda damaceedu u yahay in Soomaaliyaba ay qabsato. Walaal waxa weeye waxaan rabaa aragta inaan in yar ku daro arrimaha siyaasad dhaqaale ee dowladaha ama damaca siyaasad dhaqaale ee dowladaha markii ay arrimahaas oo kale arrimo ay fulinayaan waxaa sii gogol xaara ama jidka u xaara waxa weeye warbaahinta iyo dadku wax qora. Waxa weeye walaal Kenya laga soo bilaabo adiga muddo haddan sanadkii 2000 iyo markii laga soo bilaabo warbaahinta Kenya waxa ay bilaawday iyo dadka wax qoraa in ay sameeyaan sansaan ah sidii Soomaaliya loogu duuli lahaa. Su'aal hadda soo qaato 2008 wargeyska afka dheer ee The Daily Nation waxa uu qoray maqaal looga dhigay cinwaan waxa la joogaa xilligii Ethiopia iyo Kenya ay ku duuli lahayd Soomaaliya oo ay qabsan lahayd. Waxa kaloo jirta xataa arrimo baryahan haddanba xataa laisla hadalhayo oo nin qoraa oo layidhaahdo Kabanga Karange Kabake layidhaahdo maqaal maalinweyte uu qoray uu lahaa Soomaaliya iyo Kenya in la isku daro oo marka iyada ah madaxweynaha ay Soomaaliya Kenya ay qaadato. Marka fikirkaas iyo aaraadaas waa ay taallaa, waxaynu arkaynaa marka ficilkeedii iyo farsamadeedina waa wax hadda aan u jeedno oo dhacaya. Marka ma waxaad leedahay fikradahaasi ay rogrogayaan siyaasiyiinta, dadka cabqariga ah, dadka aqoonyahanada reer Kenya, fikradahaasi riyo maalmeed ma ahane, waa wax jira oo dhab ah oo meel yaalla oo la doonayo in la bisleeyo, miyaad leedahay? Walaal waxa weeye wax inay run tahay waxaad ku garanaysaa waxa weeye iyadoo uu yaalo qaraarkii qaramada midoobay la oran jiray 1725 lasoo saaray 2006 qaraarkaasi wuxuu sheegayay in dowladaha safka hore aysan gelin Soomaaliya. Kenya 2011 ayay Soomaaliya ku duushay oo ay qabsatay Kismaayo, gobolada Jubbooyinka, gobolada Jubbooyinka. Madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed arrinka uu ka hadlay oo wuxuu sheegay qabsashada iyo soo gelista ay Kenya soo gashay inay tahay sharci darro. Marka walaal waxa weeye riyo ma aha hadda oo wax la arkayo weeye oo dee aan sansaantaydii aan aragno. Baryahan maalmahan waxaad arkaysay dadka wax qora iyo warbaahinta Kenya inay ka hadlayaanba in iyagu ay damaacigood muuba dhaafay inay Kismaayo iyagu ay yelan doonaan. Arrinkaas marka waxa weeye riyo ma ahan, waa run weeye. Waa hagaag. Isla su'aashaasi koowaad baadir raagti xoolahaaga la moodaa ayaan dul taaganahay mudane Xasan. Sa aad sheegtay dadka haldoorka ee reer Kenya waxay gogol xaarayaan ama ay dowladooda u deebidhaaminayaan wadiiqada ugu fudud ee Soomaaliya lagu hanan karo. Waxaa jira damaca Kenya ay wado, waxaad moodaa in gadaal laga riixayo oo wadamo awood leh oo mar hore dee sahansaday dagaalka Soomaaliyeed inay gadaal ka riixayaan. Waxaa kaloo jira dilaaley Soomaaliyeed oo mar walba iyagana suldhabaale iyo haasaawe isugu daraya reer Kenya. Markaad waxaas dhan isu geyso, ma la oran karayaa Kenya kuma keli kuma aha damacani oo haddii xataa ay Kenya ay awood u laadahay dhaqaale iyo mansab iyo istaraatiijiyo diyaarsan ayuu caalamka la daba taagan, ma la oran karaa?
walaal waxa weeye arrinka aan sheegay oo aragtidan majaxaabinta mabda' ku dhisan ma aha kaliya kuma koobna Kenya kaliya kuma koobna waxaa jira dowlado badan shirkado badan oo damac fog ka leh degalka Soomaalida dabto damacaasi qolo walbaba dan gooniyahay leedahay qolo waxa weeye meesha istraatiijiga ah oo dhan siyaasad bay rabaan dhan dhaqaale weeye qaar dhan dhaqan bay leeyihiin marka kulligood mid bay ka siman yihiin oo waxay ka siman yihiin waxa weeye in yacni inuu walba uu qayb helo waxa arrinka markhaati ka ah oo aan isleeyahay waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu meel fagaara ka sheego faragelinta qaawan ee Soomaaliya lagu hayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi maalin weeyto waa tuu sheegay oo uu yiri dalkan faragelin baa lagu hayaa faragelinta lagu hayana ma aha buu yiri inay wax toosinayaan waxa weeye midba midka kale ayuu doonayaa inuu ka batsado kasad bursado marka waxa weeye waa wax cad oo hadda banaanka yaal weeye ma garatay marka waxa weeye waxyaalaha aysan u hagaageynna waxa weeye danahaas uu isdiidan yahay waxa isdiidan waxa weeye danahaas toolka ah danaha siyaasiyiinta sabanka iyo danaha dadka Soomaaliyeed saddexdaas danaan iraada saddexdaas dano way isdiidan yihiin waxay isku diidan yihiinna waxa weeye ma isqaadan karaan walaal marka waxa weeye majaxaabinta mabda'a ku dhisan si ay u hurgasho waxaa la adeegsanayaa waxa weeye warbaahintii baa la adeegsanayaa waxa weeye hay-adaha institutionada hay-adaha waxaa la adeegsanayaa waxbarashada ayaa la adeegsanayaa waxa weeye waxaa marqaati taaska waxa weeye jiilka hadda jooga oo inta badan aan u jeelaneyn yacni wadaniyadnimada Soomaaliyeed waxa weeye waxaa la sababay in manaahij doola la geeyo wadankii oo la jecleysiiyo danaha doolka marka waxa weeye waa wax hab dhisan oo dee aan hadda soo bilaabanay waqti dheer soo bilowday oo si sharci la'aan la rabo in dadka Soomaalida ah dhiig looga miiro marka dambana waxa weeye dalka iyo dadka la qaato waa hagaag baadir raagtay xoolahaaga la moodaa qodobkaasi waynu kasii gudbaynaa inkastoo oo aanu horay uga hadalnay dhibaatooyinka iyo ducooyinka iyo agardaamada bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqan NFD ay soo gaadheen barnaamijyo badan halkan ka tabinay mudane waxaan u gudbeynaa su'aasha labaad ee barnaamijkeena Soomaalida waxay tiraahdaa waraabe la tag bartay kadig waa ku ceeb ku dhawaa 30 sano ee ummada Soomaaliyeed ee qaran jabka uu ku habsaday waxaa jiro waxyaabo badan oo lagu dayay qaranka ama dadka iyo dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed mar walba waxaa lagu sanduleeyaa ama la doonaa sawirkooga in laga dhigo dad aysan ahayn waraabaha la tagbartay maalmaha dambe kadig ayaa soo badatay nidaamkan imika jira ay hormuudka u yihiin mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane Xasan Cali Khayre waxay la soo baxeen hanaan dowladeed iyo heykel oo ugu yaraan ay leeyihiin waxaan ma doonayno ama waanu diidnay halka waagi hore ay arrinku ahayd in la isku durqiyo dadku waxaysan doonaynin waraabaha marka la tagabartay oo fara badan oo horena oga hadashay oo beesha caalamkuna ay dabada ka riixayso sidee baad isleedahay waa looga badbaadi karayaa wadeecooyinkooga iyo jilaafooyinka iyo shirqoolada ay maleegayaan horta walaalle waxa weeye allahu naxariiste salaan carabay gabigiisa mina waxaa ku jiray nin arbaaxa quudeed qaatay dhaqayada maaliya horta waxa dhibka halka hadda haysta oo wax annaga horta aan isu keenay laakiin waxaad moodaa arrinka hadda aad sheegtay garwadeenka hadda jooga ee Soomaaliya hawsha ay qabteen iyo ninkii la oran jiray haysaagi weynaa ee reer Jamaica Bob Marley hadda ka hor wuxuu yiri qofka awoodiisa garan waaya waxa awoodiisa garansiya marka uu meel ka baxo waayo ama tusaba waaye marka dadka Soomaalida waxa weeye meel walba ayaa laga soo galay yacni waxa la tusay go'doon baa la galiyay in dee wax walba laga qaato dhinac fuyuma marka nimankan hadda jooga go'aan waxay ku gaareen in ay meel doontaba hala martee in ay muxuu ahaayeeto ay labada lugood ay ku istaagaan
walaal waxa weeye maxsuulkeedina hadda weynu aragnaa oo waxa weeye dhacdooyinkii hadda dhacay laga soo bilaabo arinkii Saudiiga laga soo bilaabo lagu xijiyo Imaaraadka iyo ka bixistii ay ka baxeen oo laga eriyay dalka sida fiican ay hadda ay u ciyaarayaan siyaasada wanaagsan ay hadda u ciyaarayaan yani arintan Kenya ku saleysan yani waxyaaraha aan rabo inaan sheego oo mudan in lagu amaano garwadeenka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi waxa weeye waxa jirtay arin maalin dhaweeyto madaxweynaha fal uu sameeyay oo uu tagsay ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay soo socdo ay Kenya tageen arinka dad badan ba waxay u arkayaan inay ahayd fal fulinimo ah anigu se waxaan u arkayaa inay tahay fal fariinimo ah waayo waxa weeye waa inaad awood u leedahay inaad ciyaari kartid diblomaasiyad sare Kenya wax badan baa nooga dhaxdaadsan dad iyo dunida iyo wax walba nooga dhaxdaadsan annaguna hadda inaannu dagaal iyo ma joogno meesheedi ma joogno marka waxa marka taas ay marqaati ka noqonaysa sida Soomaalida ee ba u garansiinaya awoodooda laakiin wax badan baa jira oo faano la farkama qodna wax badan baa jira oo u baahan in la xaliyo dam aan ka hadli doono waa hagaag qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaanu ku sii siqeynaa haddii Ilaahay yiraahdo aan kaga hadlayna wiirsiga waayaha oo xubinta maanta lagu magacdarnay gardarrada Kenya iyo geeliyada ummada Soomaaliyeed Kenya markaan u soo noqdo hal mar intaan qodobka kale u gelin waxa degan dhowr milyan oo Soomaaliyeed waxa taala ugu xanti Soomaaliyeed Soomaalida waa canshuur bixiyasha ugu badan ee dalka Kenya waxay ku leeyihiin madax tiro badan oo hay'adaha dawladaha iyo kuwa private-ka ah hoggaanka haya waxay leeyihiin dad badan oo abqariin oo wadaniyiin oo Soomaaliyeed aad u jecel waa wadan aynan maanta la oran karin isaga iyo Soomaaliya inay dagaal dhaxmaro ama dhibaato cid aadan ugu jirto ma jirto waxaan doonaynaa halkan ka xuso hadalladii iyo qoraalladii reer magaalaysnaa quruxda badnaa oo dhiinka ahaa ee dawladda Soomaaliya ay isticmaashay markii Kenya ay urta iyo ololaha kacisay xilibaano dad mas'uuliyiina iyo dawladda Kenya har cad wadankeeda ka celisay mana jirin sabab maanta Kenya ay arintaa u sameyso beesha caalamka waxay Soomaaliya ku garab istaagtay arintaas in lagaga gardarnaa waa markii koowaad ee beesha caalamka ay tilmaanto in Soomaaliya laga gardaran yahay intii Soomaalida ay jirtay balse waxaa jirta haddana gacmo geel jira hoos baa loo meeraa dawladdu waxay adeegsatay qoraallo yacni dulka caadina oo qurux badan oo u suul dhabaaleynayo Kenya bal inay dib uga joogsato xadgudubyada ay sameynayso inta haddaan kaga gudbo mudane xasan qoraallo badan ayaad ka qortay arrimaha geeska Afrika gaar ahaan dadka Soomaaliyeed waxaad in badan u heelisay hanka iyo himilada ummada Soomaaliyeed qoraalladaasi qoraalkaaga ugu dambeeyay hadda ee aad kaga hadlaysay arintani maxaad ogola jeeday jasiiradaha aad tiri Soomaaliya ma ahan oo mana qalma inay noqdaan ujeedadaada iyo ficilka aad muujisay muxuu ahaa muxuu darnaa walaale ujeedada maqaalkaas iyo kuwa lamidaba wuxuu salka ku hayay waxay ahayd gardarrada qaawan iyo sida dadka Soomaalida ah ee loo dulaysanayo gaar ahaan marka loo isticmaalo warbaahinta walaal waxa weeye markii aad aragtid waxa Soomaalidu sida yacni qariirka iyo qadada iyo qoysku markaad aragtid in ay ka saameyn bateen yani qadiyadii guud iyo qarannimadii walaal waxa weeye waa in dadku ay su'aal isweydiiyaan dalkan waxa weeye waxa la abuuray anu waxaan dhahaa fowdo faa'iido lagu qabo ama afka qalaad ugu yiraahdo commercialized anarchy walaal waxa weeye dalkan fowdo ayaa la abuuray runtiina anuu marka qas iyo qalaanqal ayaa la abuuray marka wax ka faa'iideysanay waxa weeye danahaas doolka wax u fududeynaya waxa weeye in ay dalkan ay sidee doonaan waxa ay rabaan ay sameeyaan waa fowdadu hadda tuun su'aalo kaliya aan rabo inaan ku sheego waxa weeye wadankaas waxa weeye dhabanka deegaanka markaad fiirisid dhib badan baa loo geystaa boqolaal kun oo qof baa ku dhimata dhib ka yimaada deegaanka cid ka hadlaysa arki maysid waxa lagu mashquulsan yahay waxa weeye mansab emotion waa garta soo ma mansab iyo motion mansab iyo motion labadaasaa la quutaa waye marka arrinta jirtaa marka waxay tahay waa in jiilka hadda soo koraya waa in walaal albaabada loo furaayo lagu dhiirigeliyaa sidii dalkaani ay u badbaadin lahaayeen marka qoraalladaas walaal waxay salka ku hayaan wacyigelintaas ayay salka ku hayaan qoraalka u dambeeyay maxaad inooga sheegi kartaa ee aad afka ingiriisiga ku qortay inkastoo inta badan aad
luqadda ingiliishka ku qorto ujeedadiisa adoo soo qaadanaya laba weedhood buddhigiisu wuxuu ahaa in Soomaaliya la doonayo in Soomaaliya saan kuu sheegay waxa hadda writerkaas waxa la yidhaha Kranga Kabake baa la yidhaahdaa wuxuu u gogol xaarayay sida Soomaalidu sida Kenya ay u rabto inay dalkaasi u qaadato marka falcelis buu ahaa marka iyada waxaan xasuusinayay laba qodob oo muhiima oo mid u ahaa yani u sababeynayay soo gelitaankii ay soo galeen Kenya inay iska difaacayeen Al-Shabaab ay iska difaacayeen marka waxaan ku yiri oo soo qaatay in markii ay galeen Kenya markii ay Kismaayo qabsadeen kadib dhowr boqol oo weerar ayay Al-Shabaab sameysay oo ku jiray Westgate macnaheedu maaha buffer zone iyo waxaan sameynaynaa sameynaydaan waxa weeye kama difaacin marka waxaan xasuusinayay in joogista Kismaayo aad joogtid aysan kaa difaacin nimankaas Al-Shabaab ka yiraahda ama nabadida midda labaad waxaan xasuusinayay waxay ahayd oo aad u muhiim u ah inta badanna dadka Soomaalida kala qaybiya ay isticmaalaan waxa uu meesha ku sheegay in dadka Soomaalida ah ay uga weyntahay wax walbaba qabiilkooda qabiilkooda wuxuu yiri marka horeba yaa ugu horeeya la weyna waxa kale wuxuu yiri waxba kama marka waxaan xasuusinayay in Soomaalidu ay saa ahayn ay tahay dad qab weyn oo Soomaalinimadana ma aragtay dhib hata uu dhib haysto laakiin dhibka laga bixi doono waa hagaag barnaamijkeena wirsiga waayaha sida aad ka dheehanaysaan xubinteena aan u magadarnay gardarrada Kenya iyo Galiliyada Soomaaliyeed ayaan weli gunta kaga jirnaa waxaana barnaamijka igala qayb qaadanayo mudane Xasan Yuusuf Wal oo ah qoraa madax bannaan inta badanna ka faallooda arrimaha Geeska Afrika gaar ahaan degalka Soomaaliyeed mudane Xasan su'aasha saddexaad waxaa jira wax la yiraahdo siyaasiyiinta tasuubay aan ugu magadarnay tasuubid waa dad iilanaya oo aanan garanayn cid alla garanayn cid allaal cid ay u iilanayaan adduunyadu waxaa la yiraahdaa noloshu waxaa labeen u ah waayo aragnimada iyo kartiduna haddayna jirin ama aysan hal abuur lahayn iyaduna ma sii jiri karto siyaasiyiinta caalamka ku nool waa kuwa bulshadooda baaxadaga iyo nolosha adag kala dabaasha waa kuwa dhallaanka ama sabiga markaa dhashay u bidhaamiyo hogol qurux badan waa kuwa oo darasa nolosha ay dadkani hiigsan doonaan oo jaamacadaha iyo iskuulada ardayda ka soo baxayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel joogaanba ama maamul goboleed ha ahaado ama kuwan kale meesha doona ha ahaadaan ama dadkii qaranka Soomaaliyeed canshuurtiis wax lagu soo baray ha ahaadaan waxaad moodaa dhammaan dhab inay ku wada jiraan siyaasiyiinta tasuubay maxaad ka oran karaysaa walaal horta waxa weeye labaan u kala qaaday arrimaha arrinta aan kala qaaday waxa weeye dad siyaasiyiin Soomaaliyeed oo runtii doonaya in ay si yacni toosan oo wanaagsan ay u mucaaradaan ama wax u saxaan iyo kuwa doonaya in ay u garab iyo gaashaan u noqdaan dadka aanu hadda kasoo sheekeynaynay oo dee duulaanka ku ah dadka iyo degalka Soomaaliyeed waxa marka mucaaradnimadiiba dusha ka qariyay waxa weeye kuwa doonaya inay u hiiliyaan dadkaas raba in ay waddanka ay dibindaabiyaan ama hagaadaameeyaan walaal waataan ku iri fawdo faa'iido lagu qabo dalkan siyaasiinta lagu sheegay qaarkood dhagar qabayaal wey waxa weeye markaan ku leeyahay majaxaabinta mabda'a ku dhisan in dadkan la dhulka la geliyo waddankan yacni dambas laga dhigo waxyaalahaas keenaya waxaa ka mid a in adigii lagu keeno qof dhagar qaba dambiile markaa dambiile damaanad haysta marka waxa weeye siyaasiyiinta qaarkood waxa weeye yacni qof kastaa siyaasi iska noqon kara waa garsoona dad iyo dad iyo mid ay ka naxayaan walaal ma jirto waa ha noolaato walaal marka waxa weeye wayna xoog badan yihiin waxay ku xoog badan yihiin waxa weeye awal qabiil bay dabada la geli jireen waan gartay
هذا الشيء كذي قبيلك يعني كتير سنانتي قبيلك ويصير عني صح مركو وإنا هلان مل أي كتير سنين مركو وح كتير سنانا يا وحوي ودنا هذا طولك يجي بالله استعماريا مركو مركو وحوي ولل حتى كهر بالسوارك سومالينا ويسوارك تي سياسيين إن جرب كديكتا إن دكتا استولان قوة سومالية مل إيجين ما شفته وح محصول وح مارك تي فائدة وكهلان ما شفته إن كذا حق الله حسنا ضد بدن وحي أمسيهين سياسيين تعدل هذا هاي وحي جرب كهلايان ودمارش الشيء سومالية دناها جرعة عنك وطن ضد بدن وحي كهلايان واجهوا حبطك عنك أما دعاء سوماليو لبضة رجع مركز دلان أما لبضة بيلود أما لبضة أرداء وحال وكلات كنترين ضد بدن وحي جري جري حير بيكتي ينظام يأكل غرق عادي عب وحاء سوماليو إنه تدسو وجرب كدهم تعدوا قفك على الصومالي عدوا ويسا. ده كم عن تجوعه مركه. ملا أرن كريا. لفت هذا كوانيك شيشيها جرب كودونا يو. وحي فريان ودي غوين. جيلا شدم ب. أي كجى بتونا أي فريان ملا أرن كلام. ها وساز ويا إن ولا الواحد ويا إن دب كان السوقاري. إن وح كم إذا وح ويا وفوضه ويا. ويا. خسكا. قصك إيه نعيسه؟ فوضى ده يقصك إيه نعيسه ويا مركب سامين بي يكل هذا هاي. نبان كان ضد قلوين كان هذا أشياء جسدو سياسيين تاع واحد ويا. مركب هذا بوي أوفرين. ويا. واحد أوفرين وده واحد أوفرين أو شيء كان هذا سوكريا. واحد كليه أركيان واحد ويا. محنقنا. يعني واحد قف قرني ما يهيك سنة. محنقنا. هذا oo de laga soo bilaab gunta ayay u baahan tahay ma la oran karaa in mudana xasan inagoo ka sii gudbeyno qodobkani in run ahaantii mar hadeenan baratan ama tartan siyaasadeed uu dagaalkii ka jirin mar haduu siyaasiga ku soo baxayo un de jeebka wax yar oo jeebka ku sito ama de nin uu de gacan saar nin kale la leeyo ku soo baxayo ma la oran kareen dhalinyarada u hanqal taageysa in dagaalkooda ama dadkooda wax u qabtaan waxaan jirin kaalin meel ay ka soo galaan ayaan jirin marka ma haboon tahay bulshada Soomaaliyeed oo maanta 170 dhalinyaro ah in dhalinyaradu la kubciyo maskaxdooda lana baro in dalkan yihiin inuu yahay dalkeygii oo wadaniyiintii dhulkana iyaga yihiin awowyaashood dhalkii oo dhinteena koobii uu yahay ma haboon tahay marka in halka laga galo oo la kiciyo la abuur wax liyaado ka cadoon bulsho oo dhalinyaro ay hoggaaminayaan waa laga mamarmaa wey een dad aragtid ka cadoonadii een wadamadan hadda aan joognay iyo kuwa fogfogba ee isbitaalada ku sameeyay waxay ka yimaadeen dhalinyaro ka yimaadeen hadaan hadda dib u yaqaan milicsano SYL ama ururkii leegada dhalinyaro ahaayeen waxa madax banaanida nagaarsiyay ee agab badan iyo aqoon badan ma yaal lahayn haddana waxa weeye yani jaamacadaha laga soo wada baxaya maanta deelah alxamdulillah wal wajra alxamdulillah wal wajra waaye laakiin waxa weeye waa in albaab loo furo الوعي كليه لا تسا إن أي سنة هين أودو يعني الدبابات يو أي سنة هين أي تحي قفكو قلن كقاطة أي تحي أودو and رنتينا وحوية and يعني أرين كاسي وحلا جربا دور كوربا هينت إن دور كاس قاطته وأيضا يردي تسته وتدا صحرا مد كلوش تا وحي تحي ودي مهمة and دولدة صومالية قدر and يعني أت ولا هذا يعني دم لقفيش دليل دليل ولا هذا دليل شل هذا وحوي يعني إن يد الله فتر كيدو وده الويس مانسة لكن يد الله فتر كيدو إن سياسيين تاز هذا لأنه الشيخ ناي يقوق كلا وحال ربا إن مقام أبوه لوجود ضاده قفل بوح ربا وليه كره and ده كله سوق صدر ويه مدة كله كتاب وحي تاعي ويعني هذا مهم وأنا نو مر والبرع عن كل دليله waxay tahay in afkan laga sheegay inta badan dibishisinta wax la yiraahdo Soomaaliyeed dibishisinta waxaanu afka umaanu kan dhiraana laakiin ficil ahaan iyo farsamo ahaan uma sameyno
marka waxa weeye waxyaalaha sababaya in kuwa soo duulaya oo toolka ah iyo siyaasiyiintan muxuu ayeeto dhibka wadaa ay u fududeynaysa waxa weeye yacni dhiilada dhex taalla dadka soomaalida weli la daweyn marka arrinkaas boog dusha laga dayayo dusha laga dayayo hoosina malaahi dhex taal oo ka marka hadii marka la daweyn lahaa walaal waxba imaan laha midda kale oo jirta waxa weeye walaal tab iyo yacni wax hore lagu dabooli waayey yacni hadii lagu humgoobo wax la sameeyaa wax kale cusub oo meel mar marka anagu waxa weeye mar waxaanu haynaa weli wixii hore halkii horaanu haynaa waana shaqayn laya waa hagaag arrinta haddaan taa mid kaa weydiiyo arrinta imika taagan ee dhiilada ah ee kenya gardarada ku salaysan yacni dhulka soomaaliyeed ee ku sheeganayso waa arrin qaran xukuumad iyo mucaarad baa jira muxaafidka iyo mucaaradku waxay mararka qaarkood ku midoobaan ilaalinta qaranka arrinta maanta taagan maynan habooneyn dowladda hogaamiyaasha dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay furaan sida aada sheegtay gole ay mucaaradka madaxweynayaashii hore shacabka halduurkooda inta isugu yeeraan inay tala weydiiyaan oo yidhaahdaan waryaarahe sidee baa looga hortagaa ilaa adduunyada maanta aynu ku noolnahay waddankan maanta ingiriiskan joogno arrin qaran markay timaado xisbiyada waddankani way isu yimaadaan waa laga wada hadlaa maalinna waxay taagan tahay waa maalin dee les haysto oo mucaarad iyo muxaafid lasu haysto maalinna waxa weeye yaa maali jirayo hashi maandeeqbaaba laisku haystaa mayna marka habooneyn dowladda ku dheyda oo awooda inay isugu yeedho oy wixii dhibaato ragga eebooyinka iyo warmaha iyo hotooyinka sintan dhigtaan in la yidhaahdo war dalkani iyo qarankani dhib baa kusoo foolaha maxaa idinla gudboon talo keena in la yidhahdo maynan habooneyn aada bay u haboon tahay waana soo jeedinaynaa in arrinkaasi dowladdu ay samayso waayo waxa weeye kolley dowladdu iyadu way isdifaacaysa waxay leeda waynu sameynay oo dee waxa weeye laakiin xaqiiqda dhulka taalba waxay tahay inaynan u jeedin dadkeenaan banaanka ka eega arrimaha soomaaliya uma jeedno dad siyaasiyiinahoo soomaaliyaho ishaysta oo yacni hal meel uga soo wada jeeda cadowgooda waa arrinta cabsi gelinaysa oo dee qof kasta oo soomaaliya cabsi gelinaysa in dadka soomaalida ah hadda maantay waad arkayseen shalay iyo maanta iyo warbaahinta baraha internetka in qariirad cusub oo dee lasoo saaray etoobiya dibadda kasoo baxay oo dee etoobiya keliya ay ku qoran tahay anigu waxaan leeyahay soomaalida hadhayalsanina muxuu ayeeto arrimahaasi arrimaha lamidka hadhayalsanina waxa weeye waa arrin u baahan iyada laftirkeeda in maarata marka waxa weeye walaal iyadoo ay taasi jirto in marka dadka siyaasiyiinta soomaalidu iyagu ay ishaystaan walaal wax soomaalida u fiican maaha jiritaankeenana u fiican maaha isla jariiradda iminka aad ka hadlaysay iyo dee khariiradani ayaan doonaynaa inaan bulshada la wadaagno xasan oo mar kale run ahaantii wasaaradda arrimaha dibadda waan dabagal baynu ku samaynay websitekeeda oo officialka ah ayaa arrintan lagu soo bandhigay arrintan waa tii aad ka hasoo kenya iyo etoobiya inay soomaaliya qaybsadaan waqti dheer ka hor bay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee etoobiya maaha wasaarad fudud waxaa ay soo habtay ay soo diyaarisayna waa wax laga soo baaraandegay waxaan marka barnaamijkan dadka soomaaliyeed ee naga daawanaya aan u sheegaynaa in ay qof waliba uu websitekaasi uu furo oo uu qoro warqad uu raalligelin inay dowladda etoobiya ka bixiso ay tahay qasabna ay ku tahay luuqadda aad doontid ku hadal swedish ama norwegian ama dutch ama soomaali ama cari wax doontid ku hadal bulshada soomaaliya waxaan u sheegaynaa qaladaadka ka soo baxa waddamada aynu jaarka nahay ee usoo ham iyo deglay inay dadka soomaalida liqaan inaysan ka iilan inay qoraal sameeyaan intaa haddaan kaga baxo gabagabadii barnaamijkeena ayaa kusii siqayaa xasan waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeed loo kala dareer arrinta shacabka soomaaliyeed ayaynu kusoo gunaanadaynaa shacabka soomaaliyeed waxay la ildaran yihiin laga soo bilaabo sebi ilaa iyo waayeel dhibaatooyin iyo ducudacooyin rafaad iyo daranyo iyo diihaal isbiirsaday oo qaranjabka uu keenay bulshada soomaaliyeed waxaa maanta ugu badan waa dadka dhallinyarada ah dhallinyaradii soomaaliyeed waxaan u bixinay dad la saanyaday dhallinyaradii waa la saanyaday waa la kala qoqobay waa la kala qaybiyey ninba meelba lagu ootay ninba afka gooni wax loogu sheegay dhallinyarada soomaaliyeed oo mahigaan ka badan waxay ku nooshahay daafaha dunida waa dad waxbartay abqariyiina hal abuur leh wax curiya haddaad ka wareysato arrimaha soomaaliya
falcelintoodu waxa weeye soomaaliya nin siyaasi aan u daynay, soomaaliyana siyaasi ma laha. qof waliba oo soomaaliyeed oo wadani oo weliba wadaniga dhabtaa dadka la beeray ee soomaalida la beertay maaha, wadaniyiinta dhabtaa iskale. arrinta dhallinyarada waxaad moodaa inay hagari ku jirto, halkaa maxaad ka leedahay? walaal dhallinyarada in badanna meelo badan baan ka sheegay, dhallinyaradu waa agabka keliya ee aynu hadda haysano. walaal waxa loo baahan yahay inay fadhiga ka kacaan oo ay u istaagaan inay badbaadiyaan dalkan. waa garta dadkii lagu badbaadin lahaa iyana ay iyagu la yibaadaan. waxa weeye walaal saan sheegay oo kale leegadii oo kale, waxa weeye xilligaas wax agaba iyo aalada ay haysteen ma jirto. haddana waxay u dhaqaaqeen inay laga bilaabo xamar ilaa jigjiga ay kacdoonka gaarsiiyaan oo ay dadka kiciyaan oo ay dadka tusaan in dalkan iyagu ay leeyihiin. waa halka ay salku ka haysa soomaali baa nahay, dalkan soomaali baa iska leh. marka walaal waa saas wey. gabagabadii inta aanan barnaamij u gelin xasanow, aanan dadka u furin dhowr labo qof iyo saddex qof inay codka nagala qayb qaataan barnaamijka, waxaan u malaynayaa waxaad jeclaan lahayd in aad fariin muhiim ah aad u gudbiso bulshada soomaaliya ee tv-ga kaa daawanayso, mise waxaad la sugaysaa inta labada qof ugu horreeya? walaal waxa weeye waxaan jeclaan lahaa inaan dhallinyarada aan fariin u diro. waaya kusoo dhawow. horta marka ugu horreysa, horta waxaan leeyahay dhallinyaroy ma dheera dadkoo dhibibkaca xalaleli ka noqda wixii ku dhacay, ma dheera dhulkaano dhismo dhadhalaaliyo dhuwaal qurxda yeesha, sidoo kale ma dheera dhaqaale kobco iyo dhaydoo dhan kastaa dhooban tahay. walaal laakiin hal arrin baa yaa ka horreysa, in dhallinyaradu ay dhexda u xirtaan dhiilada dhex taalla dadka isla dhashay soomaaliyeed, dhaqanka sii dhimanaya, ragga dhadhan iyo dheef ku dhargay dhibkeenna. intaa dambe kusoo celi, waxaa tiri ragga hee, ragga dheef iyo dhadhan ku dhargay dhibkeenna. waxaa ula jeedaa nimankaas aan sheegay oo majcaabinta mabda'a ku dhisan iyo dadkaas dibindaabyada iyo hagardaamada ku haya dalkeena. waxa weeye waxa weeye way qoran tahay oo dee dad badan way og yihiin sida dhulkeenna loo boobayo, sida waxa ugu yaro oon laga hadlayn waxa weye kismaayo waxa ka dhacaya. 6 milyan oo geed baa sanad kasta la gooyaa. 6 milyan oo geed, 6 milyan oo geed baa sanad kasta la gooyaa. 90% dhirtaas la dhoofsho oo la gubay magaalada Kismaayo ayay ka dhooftaa, yacni gobolka Jubbada Hoose gaar ahaan magaalada Kismaayo ayay ka dhooftaa. walaal waxa weeye dadkeennu waxaanu u baahannahay qabiil iyo nin jecleysi haddaynu halkaa iska dhigno inaynu usoo jeysano inaynu dalkan difaacanno. haddaynaan difaacan weyno dalkan waa nalana la yeelan doonaa oo waxaan ka noqon doonaa dad laga tiri badan yahay. gabagabadii barnaamijkeenna ayaan ku sii siqaynaa, haddii uu jiro qof jecel inuu qadka telefoonka arah talo iyo teelaba noo soo gudbiyo, fadlan whatsappka golaha ku qoran shaashadda ayaad nagala soo xiriiri kartaan oo ah 0793243046 oo halkaa ku qoran waa qofkii hadduu doonayo inuu nagala soo qayb qaato barnaamijka. xasan, inta aanu sugayno mawaadinkaasi ugu soo horreeya, waxaa jira hal arrin oo aan doonayo inaan isdultaago. waxa weeyaan malaha, waxa la yidhaahdo malaha, dad badan oo soomaaliya ayaa malaa ku nool ah, ama waxaa loo yaqaano mataqaanaa danniga. waxaad iminka ka hadlaysay in qabyaalada iyo eexda iyo najeclaysiga gooni la iska dhigo, haddana qof kasta oo soomaaliya markaad waraysato inta ugu necab yahay waa intaa, dalkeennina wuxuu la sunsumayaa oo la degi laayahayna waa intaa. mararka qaar ma isweydiisaa maxaa isqabadsiin la talada noocaas ah dadku inay qaataan ay xumaanta ka fogaadaan, iyo weliba inay ku dhaqmaan oo weliba jiilba jiil u gudbiyo mararka qaar waxyaabaha iswaafajinaya? waa maxay baadsileeda? walaal wataan sheegay arrintan mijcaabinta mabda'a ku dhisan waxaa kamid ah qodob kamid aha wuxuu leeyahay in dadka niyad jabin lagu sameeyo. waa run, dadkan waa lasoo niyad jabiyey. waa sax, waxaa la gaarsiiyey heer uusan qof uusan gacantiisa bidix iyo gacantiisa midig aysan is aaminin, yaa dadkan la gaarsiiyey. shaki baa lagu dhex kala tuuray.
wax kasto oo dacwo maanta tadan anagu waxa hadda aanu sheegayno qof naga dhageysanaya ma jirto waxa weey qof walba u leeyahay war baalki ba jeebku ku jira waan gartay waan gartay waan la gaarsiiyay waa sax oo waxa gaarsiiyay waxa weey wax loogu talagalay danleydi wax loogu talagalay weey arinta hadda Kenya aynu ku hadleen oo arintan Kenya Kenya waxa ay sameysay waxa weey in ay sameeyso yani xaradii qaxootiga adduunka ugu weyn inay Soomaali ay keento in hatta waxa ay gaarsiisay Soomaali dowlad ayadu ay leedahay looga arimiyo laga dowlad looga dhisay Nairobi saldhig looga dhigo in institutionadeeda qof kasta oo siyaasi Soomaali iyo ganacsade wuxuu saldhig u tahay waxa kan la yiraahdo maarat Nairobi sharciyana la siiyo sharciyana la siiyo wax walba ganacsigi wax walba marka waxa laga soo shaqeeyay waxa weey wax hadda shalay maanta ma sanado badan bay qaadatay in dadkan quluubtoodi la galo markii la dambay markii waxii la rabay lagu sameeyay macnaheedu waxa weey in la garba duubana marka walaal waxa weey in qof walba waxa weey markii dantii sigaarka haydu ka waayo waxa weey basically u ceysan kara waxa weey inuu ama kaar qabiil isticmaalo waa garsoomaa mu dibada fudu u yiraahdo abu oka waan taa gabagabadii barnaamijkeena inta ayaan ku soo afmeereynaa daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh ee nagala socda Aero TV barnaamijkeena oo magac darnay wiirsiga waayaha xubinteena aan maanta kaga hadlaynay gardarrada Kenya iyo gelinleyda bulshada Soomaaliyeed waxaa barnaamijka ila qaada dhigay oo inta badan aan su'aalaha intooda badan weydiinayay mudane Xasan Yuusuf Wal oo inta badan ah muwaadin Soomaaliyeed oo wax ka qoray geeska Afrika ahna cilmi baare madax bannaan Aero TV waxaa idin daahdeenaya barnaamijka aniga suxufi Abrone hay laabin hana la bakhaylin inaad subscribe tiraado barnaamijka saad u heshid waxyaalo badan aad u jeelantahay ogaanteeda dhinaca farsamada waxay naga caawiyay engineer Cabdi Yare Aero TV waxay idin leedahay wixii tala iyo tusaale iyo teela aad haysaan waxaad inoogu soo gudbi karaysaan barteena aerotv@gmail.com barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmino waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.